ku xigta insha allahu tacaala waxa ay ku socotaa sheekh abu talxa sheekhow gabadhan waxa ay leedahay waxa aan leeyahay saddex caruura marka waxaan doonayaa in aan qaahiro geeyo kuwii hore ayaa maaragtay suuqa iga galay marka kuwan aan rabaa inaan ka gaaro bal xaalka meeshaas iyo caruurta in la geysan karo iyo sida ay macquul ku noqonaysa bal magawar hambay leedahay tusa waa iyada iyo dawciddii kala doonaysa insha allahu tacaala waa talo khaasaan dhihi lahaa marka gabadha telefoonkayga baan siin anigii xambaliba waanu joognaa maadaama arrin khaasa ay tahay waqti aan ka soo gaabinayaa marka telefoonkayga gabdhaha ka qaado waad helaysaa isoo wax insha allah bismillahi raxmaan raxiim gabadha qaahiray tiri laakiin anigu waxaan ku leeyahay soomaaliya tag qaahiray tiri laakiin waxaan ku leeyahay soomaaliya tag waa ku celinayaa soomaaliya tag soomaaliya tag ana tijaabi u arkay sheekh waad xiriiri doontaa waana raggii iga horreeyama dhulka wax badan hortay jooga haddana xagga caruurta geystay ilaahay subxaana wa tacaala ku nabad yeelay laakiin anigu dalkayna waa soo tijaabiyey waa tegay caruurtaan geystay sanadii laba bilood baan si kaamil anigu joogan caruurtayda dhex jooga nimca jirta dalka okiyaalaha cagaaran loogu jiraan iska saaro dad aan dal lahayn yaynan iska dhigin su-aalaha iigu badan dadkeena kala kulmay waa waxaa ka mid ah miyuu gobolka aada caruurta geysatay gobolka adiga aada u dhalatay maaha gobolka caruur gabadha u dhalatay maaha maxaad ku tagtay qofka saa ilaha norway joogaago markaasaan ku yihi adigu soomaaliya maad joogtaa maya gobolka maad joogtaa maya meel a soomaali looga hadlaya maad joogtaa maya gaalaad dhex joogtaa kuyga aan soomaali muslima dhex gey maxaad ku maagaysaa baan ku yihi runtii caqli kalaan ugu jira fikir kalan waa naga buuxa dalka caruurtaa la geeya dhaqankoogay baranaya haddaad inaan dabar go-naan u dhowna ogaan isma ogeyn laakiin aan dabar go-naan u dhowna waxyaabaha anigu aan ka duulayaa waxaa ka mid ah nacam diinta waa marka ugu horeysa kow laakiin waxaan ka duulayaa waxaa ka mid ah ilmahaaga iyo adiga fahamka dadku waxay u haystaan luqada lagu wada hadlo maya ma aha wax kale gudaha ah oo dareenho dadku isku fahmaa jira ilmahaaga iyo adiga isma fahmi kartaa laakiin markay kugu koraan waddanka soomaaliya dhaqan isku kiin xidho oo aada isku fahmi kartaan oo sax ah oo asal ah ayaa jira tan labaad eeday baranayaan habaryar bay baranayaan adeer bay baranayaan abti bay baranayaan qaraa bay baranayaan filmustaqbal hadday dhacda xataa ilmo dhalasho haystee soo noqda cirqigooga meesha ugu jira ogyihin ilmaha intay yaryar yihiin ha la baro iskuulaadka waxaan ognahay scandinavian bos system waxaan ognahay ilmuhu iskuulaadka in lagala dagaalamo maskaxda afrika iyo soomaaliya had iyo jeer meesha ugu xil loo soo saaro inaan saaxiibanahay waa caruurtiisa wuxuu geeyey dalka saddex bilood bay soo joogeen waa soo celiyey samarkii labaad lix bilood buu geeyey wuu soo celiyey samarkii ku xigay iyagaa yidhi aabo tikid baan u baahannahay tikid noo jar isagoo xurigo meel kale geey may yidhah waa tegeyna dalkii tageen ilmihii markii dambe waxay kalifteen intay magaaladii diidan yirahda marorta asalka awowgeen labaad meeshu kusoo jeeda inaan soo aragno marna markaasaa baadiyihii lagee xoolihii bil bay xoolaan soo joogeen waxaan la sheekaystay ninkaa saaxiibkaa wiili gabar udhan wiilku waa sideed toban jir gabadhan waa todoba toban jir hadda markay yimaadeen samarkii waan la sheekaystay gabadhii baan u tegey waxaan ku yiri warada macalin baan uha iyo waran hadalka kusoo aragtay waxay u tiri macalin waxaan anigu u arkaa ilmaha dhulkaan ku korayna waxaad ogteen si saraaxa bay u hadlaan wax ma qarqaryaan waxaan u arkaa bay tiri waalidkeen inuu naxakraday kelmadu waa kelmad culus laakiin ilmaha waa si dacada u hadlaa maxaa jiraan ku yihi waxay tiri dalki waxaan tegay gabar da-dayda ah oo qur-aankii dhammaysay oo galaaska anigaan dhigta galaaska sarreeya dhigata oo mas-uul ahoo reerkii wax badan ka haysa oo dhan walba iiga horeysa oo dhaqanka soomaaliya iga taqaanaan arkay marka waxaan u arkaa bay tiri meeshaan markii nala keenay in nala lagooyo aan ugu arkaa bay tiri markaasaan ku yihi mustaqbalka maxaad damacsan tahay aabbay hadduu iga yeerayo dugsiga sare markaan dhagay jaamacad soomaaliya gali lahay bay tiri wiilkii baan haddana lahadlay ka waran maa kuli wuxuu ugu yiri hadda waa laba sideed toban jir baan nahay jaamacad meeshaan ka adila shaqan gelaya oo maxaad rabtaa dhul aabbahay uu leeyahaan soo arkay dhulkaasaan rabaa inaan ganacsi ka furtoon habayste shaqan raadsanaya
محاكيني وجهر وكعرب جدًا لكن أردت إذا إيش أكين بعد أيك أنت المها وحان إذا كنا ترينا يا قف كمش وقبل شيء بعده أو إذا إين كلام عربي تجدلك بعد اللي قلنا كنا هلا استفروا بالله توفيق.